السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ولا Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa anigoo ah Macalin Shariif fiidiyogan waxaynu ku eegaynaa maxaad samayn kartaa waalid ahaan si aad u caawiso canugaaga la nool xaaladda autism-ka waalidnimadu waa door qaas ah oo aad muhiim u ah mararka qaar wax kastoo aad u samayso canugaaga haddana waxaad dareemaysaa inaadan waxba qaban oo dadaalkaagu uu yahay hal bacaad lagu lisay marka aad saan dareemayso xasuusnaaw inaadan barbar dhigin noloshaada nolol reer kale oo sii waqti naftaada daryeelna si aad u daryeesho canugaaga la sheekayso waalidiinta kale taasi iyaguna way caawinaysaa adigana way ku caawinaysaa haddii ay wax ka qaldamaan carruurtaada waad walwalaysaa oo waxaad is leedahay kumaadan dadaalin carruurtaada sidaa darteed waxaad tahay waalid xun midaas oo waxyeeleynaysa kalsoonidaada waxaana kugu adkaanaya inaad koontaroosho carruurtaada markii aad dareento xaaladdan waa inaad ogaato inay caadi tahay in mararka qaar carruurtu ay wax qaldaan sidoo kale guud ahaan in la tarbiyeeyo carruurta waa shaqo adag tarbiyeenta carruurta qaarna way ka adag tahay kuwa kale samee waxyaabaha aad jeceshahay oo hubi inaad la qaraaxaysato reerkaaga iyo asxaabtaadaba hana ka xishoon inaad ka hadasho caqabadaha tarbiyeenta carruurta sababtoo ah waad kala faa'iidaysanaysaan hubi in qof walba oo reerkaaga ka mid ah uu og yahay waxa laga doonayo xeerka guriga waa barta ugu horreysa ee lagu maareeyo dhaqanka adag ee carruurta xeerkani waa muhiim la fariisa carruurtaada oo kala hadal waxa laga doonayo qof kasta inuu sameeyo warqad ku qora oo darbiga ku dhajiya meel qof kasta uu ka arki karo labada waalid ee guriga waa inay isla shaqeeyaan oo ay isku koox ahaadaan mar kasta carruurtu yeesan inay kala gadan wadatashi la sameeya dhammaan dadka waaweyn ee guriga ku nool liisna ku qora waxyaabaha aad doonaysaan inay carruurta sameeyaan iyo sida aad u doonaysaan inay u sameeyaan dhis canugaaga kalsoonidiisa iyo aaminaadda uu kugu qabo sida adigoo la ciyaara ammaana marka uu wax wanaagsan sameeyo ama uu barto erey cusub inaad dhunkato oo aad tusiso inaad jeceshahay waxaad kaloo qoraysaan waxa la sameynayo haddii carruurtu ay jebiyaan xeerkaas ku dhaji meel laga wada arkayo oo marsii canugii jebiye xeerkan sida adoo ka qaata waxyaabo uu jecel yahay ama kaligiis meel fariisiya mararka qaar carruurtu waxay dareemaan kalsooni darro taasoo u horseedaysa inay muujiyaan cadaawad ay u qabaan waalidkood ama walaalahood sidoo kale waxay noqon karaan kuwo wax qasa markaas ay waalidka qaar bilaabi karaan inay dab kula dagaalamaan dab isku day inaad kala hadasho carruurtaada waxyaabaha ay tabanayaan adigoo dhagaysanaya jawaabtooda tani waa fursad aad ku dhisayso kalsoonidooda famiil ahaan wax wada sameeya wada ciyaara bannaankana wada aada tani waa fursad aad ku tusinaysa carruurtaada inaad jeceshahay waa iska caadi inaysan sameyn carruurtu waxyaabaha aad u dirtay durba ka qaad waxyaabaha mashquulinaya ee buuxinaya attentionkooda hal ama laba erayna ugu tilmaam waxyaabaha aad doonayso adigoo isticmaalaya farmuuq ha baryin oo adigoo is adkeynaya u sheeg waxyaabaha aad doonayso digniinna sii la yaab ma laha carruurtu inaysan sameyn waxyaabaha aad doonayso ayna kula yaabaan marka aad xanaaqdo sababtoo ah oraada aad isticmaashay ayaa ku adkeed amaba kuma aysa maqal marka aad la hadlaysay markii aad u diraysa canugaaga wax waa inay indhihiisu ku eegayaan oo ay arkayaan afkaaga adigoo u hadlaya si tartiiba oo aan qaylo iyo bubsiis ku jirin weydii canugaaga inuu fahmay waxa aa u dirtay adigoo odhanaya ii sharax waxa aan kuu diray ku dhiirageli canugaaga akhlaaqda wanaagsan qoro liis ay ku qoran yihiin abaalmarino oo aad siinayso markii uu sameeyo waxyaabo wanaaga adeegso abaalmarinadan si aad ugu dhiirageliso canugaaga inuu sameeyo wax wanaagsan sida asagoo kula ciyaara 5 daqiiqo oo toos ah asagoo kaasii jeesan inaad abaalmariso canugaaga markuu wax wanaagsan sameeyo waxay ku dhiirigelinaysaa inuu wanaag kala sameeyo sidaa darteed waalidka waa inuu abaalmariyo canuga mar kasta uu wax wanaagsan uu sameeyo sida adigoo siiyo waxyaabo agtiisa qaali ka ah
ama aad meel u wado oo kale. xadid isku dhaca carruurta. waalid ahaan door muhiim ah ayaad ku leedahay inaad yareyso isku dhaca. ha kuu qornaato waxyaabaha aad qabanaysaan maalin kasta. markii aad aragto inay isdagaali rabaan, ku mashquuli waxyaabaha ay jecel yihiin. ha u ogolaan waxyaabaha aad ogtahay inuu isku dhaca keenayo, sida remote-ka TV-ga. carruurta qaar waa iska caadi inay aad u xanaaqaan marka laga qaado ama ay waayaan waxyaabaha ay jecel yihiin, ayna ku adkaato inay isdejiyaan, khaasatan carruurta autism-ka ah. waalid ahaan waxaad samayn kartaa oo aad ku yareyn kartaa inay dhacdo tan, inaad ku mashquuliso carruurtaada wax, inaad ruutiin iyo balaan maalinle ah samaysato. haddii aad ka beddelayso balaanka wax, waa inaad usii sheegto waxa aad beddelayso iyo sababta aad u beddelayso. carruurta la nool xaaladda autism-ka si xun ayay uga falceliyaan isbeddelka aysan filayn, sida iyadoon la aadin meeshii la aadi jiray. isku day inaad ka fogaato waxyaabaha jahwareerinaya canugaaga ama ka xanaajinaya, adigoo ku saleynaya aqoonta aad u leedahay waxyaabihii dhacay ee lasoo dhaafay. iskuna day inaad fahamto awoodda iyo daciifnimada canugaaga. haddii aad aragto in canugaaga uu aad u caraysan yahay, meel ammaan ah fariisi, ishana ku hay ilaa uu kasoo degaayo. isdeji marka carruurta ay ficil muujiyaan. waalidku waa bini'aadan uun, way falcelin karaan markii carruurta akhlaaq xumo ay sameeyaan. taasi waxay sii kordhinaysaa isku dhaca iyo carruurtu inaysan raacin xeerka qoyska. tarbiyaddu waxay wanaagsan tahay marka la yareeyo isku dhaca, lana dhiirigeliyo dhaqanka wanaagsan, ayadoo lagu dabaqayo naxariis iyo xushmad. waalidka oo xanaaqa, xaaladda marnimo hagaajinayso inay kasii darta mooyaane. sidaa darteed, iska ilaali xaaladaha kugu keeni kara inaa xanaaqdo. haddii carruurtaada kontarool aysan lahayn, waa inaad booqato dhakhtarka ama aad counseling samayso. u adeegso ciqaabta ama xayiraadda si taxdar leh. markii aad quus tahay uun isticmaal ciqaabta si aad u dhiirigeliso in carruurtaadu ay raacdo amarkaaga. ciqaabtu waa inaad ka qaadataa canugaaga waxyaabaha uu jecel yahay. ciqaabtu waa inaysan noqon mid joogto ah oo marka damba la noqota canugaaga wax iska caadi ah. xusuusi canugaaga qaladka uu sameeyey. fariisi meel kuu muuqata oo aan kaa dheereen. waqtiga uu halkaas fadhinayo waxay ku xiran tahay da'da canugaaga. la soco waxa aad tiraahdo waan sameynayaa waa inaad samayso. fadlan subscribe lana wadaag walaalaha kale, commentina saar. waad mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.